maraykanka britain midooda yurub qaramada midoobey midooda africa denmark swiden jermany witzerlan norway qatar turkiya iyo imaaraadka in haddii la meelmariyo iskudayga samaynta dastuur cusub aysan dowlada puntland u hogaansami doonin aqoonsana doonin .Ma kuna dhaqmi doonin wax kabedel kasta oo lagu sameeyo dastuurka dalka oo aan heshiis lagu wada ahan dowlada puntland waxay si adag uga soo horjeeda ugana degaysaa xaaladaha ka soo cusboonaaday tubta dowladdhiska hanaanka federaalk ee soomaaliya gaar ahaan dadaalada ay madaxda dawlada ugu jiraan in ay bedelaan dastuurka kumeelgaarkaa si aan soomaali heshiis ku ahaynna meesha looga saaro mabaadiida asaasiga ah iyo qaab dhismeedka dowladnimada ee ku salaysan hanaanka federaalk kaas oo ah mid dib u heshiisiin iyo awood qaybsi ku dhisan waxaa wax lala yaabo ah in beddelka dastuurka ee sharcidarada ah loo adeegsado heshiiskii madasha wadatashiga qaran ee n c c iyadoo la wada ogsoon yahay in puntland aysan qayb ka ahayn dowladda puntland waxay nasiib darro weyn u aragtaa in madaxda dowladda federaalka ee soomaaliya ay ka shaqaynayaan in meesha laga saaro dastuurka ku-meel gaarka ee federaalk laguna bedelo dastuur cusub oo laga dhex arko masaalix gaar ah khatarna ku ah midnimada iyo qarannimada ummadda soomaaliyeed sida ku cad cutubka koowaad qodobadiisa koowaad iyo toddobaad ee dastuurka ku-meel gaarkaah waxaa la baal maray dhammaan hanaankii iyo habraacyadii loo mari lahaa dib u egista iyo dhamaystirka dastuurka kumeel gaarkaah ee ku cad cutubka aad farqadiisa aaraad ee dastuurka kumeel gaarkaa baarlamaanka soomaaliya awood iyo sharciyad midna uma laha samaynta dastuur cusub waxaa dhammaystirka u baahan waa qodobo kooban oo keliya saxna ma aha in dastuurka dalka oo dhan la bedelo murana la geliyo wixii ay ummaddu ku heshiisay waxaa si aan heshiis lagu ahayn oo khilaafsan habraaca dib u eegista dastuurka kumeel gaarka ah loo tirtiray qodobo iyo farqado badan oo qaarkood asaasi yihiin waxaa lasoo kordhiyey qodobo iyo farqado cusub waxaa wax ka bedel weyn lagu sameeyey qodobo iyo farqado kale taas oo dastuurka ka dhigaysa mid cusub oo aan heshiis lagu ahayn khilaafsanna hanaanka federaalaynta dibu heshiisiinta iyo awoodqaybsiga ku dhisnaa ee soomaalidu ee heshiiska ku ahayd burburkii kadib dowlada puntland waxay u aragtaa in nuxurka dastuurka cusub uu falsafad ahaan ku dhisan yahay talanbaroorsi khatar ku keeni kara xasiloonida iyo wadajirka dowladdhiska soomaalia dowlada puntlad waxay muujisay dulqaad waxay dhigtay gogol wadahadal waxaase diiday inuu yimaado oo iska indhatiray madaxweynaha soomaaliya oo laalay gogashii wadahadalka ee ay soo aqbaleen madaxweynayaashii hore rasl wasaarayaashii hore iyo siyaasiyiinta somaliyed waxay uga digaysaa madaxweynaha soomaaliya inuu sii wado dadaalka keligiis ah ee qorista dastuurka cusub fursadna la siiyo wadahadallo lagu ilaalinayo midnimada dalka iyo badbaadada hanaanka federaalk ah iyo dastuurka kumeelgaarka ah ee heshiiska lagu yahay dowladda puntland waxay u cadaynaysaa madaxweynaha soomaaliya gudoonka iyo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalk soomaaliya madaxweyneyaasha dowladaha xubnaha ka ah dowlada federaalk ee soomaaliya iyo beesha caalamka ee daneeya arimaha soomaaliya gaar ahaan wadamada maraykanka britain midowda yurub qaramada midoobay midowda africa denmark swiden jermany witzerland norway qatar turkiya iyo imaaraadka in haddii la meelmariyo iskudayga samaynta dastuur cusub aysan dowladda puntland u hogaansami doonin aqoonsana doonin kuna dhaqmi doonin wax kabedel kasta oo lagu sameeyo dastuurka dalka oo aan heshiis lagu wadaahayn dald waayumahadcelisa dadka soomaaliyeed beesha caalamka iyo cid kasta oo gacan wax ku oola ka geysatay dadaaladii loogu jiray dowlad dhiska soomaaliya intaasina waxaa ku eg warmurtiyeedka ee caawa soo saartay dawladda puntland ee xubinta ka ah dowladda federaalk ee soomaaliya waa mahadsantii abka dahabalaas oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisana waxaad hadda halmeel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahab shil guroub adigoo isticmaalaya ablikeeshinka dahabalaas oo adeegyodheeraada lagugu soo kordhiya ku bixi ku iibso ku kaydso dahabalaas habka ugu casrisan e aad ku maamulan karto lacagtaada